maanta waa baraarujin waxaa laga dadka laga baraarujinayaa cudurkan polio cudurku waa cudur dad naafeeya gacma masluugaan dadka galaa hadaa tallaalku waysid waqtiga loogu talagalay hadii wax baraarujinta inta ugu badan takhaatiir aan noo joogto cudurku waa cudur jira horaan waa jira haddana waa jira halis waa waxaan looga hortagin karaa waa dibacda afka dadka looga dheejiyo unbaa looga hortagaa daawo ma laha dadweynaha waxaan wacyigelinaynaa inay qayb liba ka qaato wacyigelinta takhaatiirta ay dad wacyigeliyeen ina la maqla polioga ilmaha saasiyada kulley waa aragteen xaaladiisa waa aragteen marka in oo takhaatiirta warkooda la qaato oo daawo loo raadiya oo polioga macnaha la qaata oo ilmaha lagu wacyigeliya waalidiinta loo sheega ayaa insha allah aan ii sheegaynaa insha allah masaajidaan kulley insha allah waa ka sheegi doonaa horta cudurka cudur jiro waaye maxaa yeelay waad arkaysaa inta naafo ma arkaysa yacni countigeena ku nool ama sab county kasta ku nool waad arkaysaa cunug ma arkaysa yacni muddo socday ood u kulgan asagoo ma arkaysa fiyow aad arkaysa asagoo ma arkaysa marka damba gacan iyo lug ma arkaysa ay sii tahay saas awgeed dadka cudurka waa cudur jira marka cudurka marka cudur jira uu yahay waxaa habboon marka ma arkaysa yacni in meel kasta ma arkaysa yacni oo dadweynaha ada joogo laga sheego arrinta ayada maarta inay tahay arrin jirta fooliyada waxa loo hagaajinaya waxaa waaye baahida keentay in polio lagu noqdo markaas lagu dhaha polio la hagaajina waxaa jirta meeshan dhulkan gaaris waa aad ogtihiin gaaris meeshay ku taallo 8 qof baa lagu arkay polio kenya oo dhanba marka waxay goolaysa arrinta khatar maadaama dadkii dhaab ka yimaadaan ay nairobi galayaan kuwii mandheera joogana ay intimaanayeen dadkii la kalma reebi karo cudurkan sidii layskaa qaaday waa laidiin sheegay sidaa awgeed sidaa awgeed ayaa maaragtay mar kastaba aan u hagaajinaa kambeynkan polio bisha hadda aan ku jirna taarikh 7 ilaa iyo taarikh 11 bisha 10aad oo hadda aan ku jirno sanadkan waxaan sameynay kambeyn oo tallaalka ilmaha la siiyo polio ilmahan markaas aan eegayna inaan talaasha aan siino waxay ahayd 268 caruur ilmihii ayaga kulligood waa la wala tallaalay percentage haddii lagu celiyo oo 111.5 ayaan tallaalnay ilmihii ayaga ahay waxaana rajaynaynaa wiiga bishaan soo socoto bilowgeed inaan haddana kambeynka labaad aan ku celin doono polio sababta aan ugu celcelinayna poliodan waxaa waaye cudurkii oo ku dhacay dad jiraanka naga ah oo gaaris ku nool 8 qof oo dhiiggii iyo saxarada kulli laga qaado oo la ogaaday inay waxaan ay yihiin polio marka dowladda adduunka maanta waxay isugu yimaadeen in polio laga saaro adduunweynaha maadaama annagana mandheera aan ka tirsana adduunweynaha kenyana ayna eegahayso maadaama meesha lagu helay ay ku taalo gaaris waxaan rabnaa in polio aan ka bixinno mandheera county iyadaba midda labaad polio dad badan bay ku dhacday ninka bilaal oo hadda hadlay waxaa waaye waa qof ka mid ah oo dadka polio dadkay ku dhacduu ka mid yahay waad arkaysaa waa qof naafo ma shaqaysan karo maadaama khatarta polio ay zaa'id u jirto dadweynaha waxaan ka codsanaynaa in tallaalka markii la bixinayo ay yimaadaan tallaalkan waa lacag la-aan bisha soo socotana waa lagu celin doonaa inay yimaadaan tan labaad waxaan maaragtay u celinayaa mahad aad iyo aad u weyn dhakhaatiirta ka qayb gasha mar kasta oo tallaalkan la siiyo oo hadda qaarkood aynala joogaan iyo kuwa maqanba shaqada fiican ay qabteen waxaa kaloo mahad u celinayaa mandheera county government dowladda maaragtay mandheera county government oo dhakhaatiirtaas howlgelisay oo maaragtay meelihii ay ku shaqayn lahayeen u habaysay oo qalabkii ay ku shaqaynayeena ay wada siisay ayaan ku mahad celinayaa midda labaad waxaa mahad u celinayaa dadka la yidhaahdo heedda la yidhaahdo polio co group partners oo shaqadoodana ay mandheera ay ka wada dad la dhahaa adra kenya kuwaasna mahad gooni ayaan u celinaya oo gooni ku ah xafladda maanta inay noo qabanqaabiyeen oo ay dadka isugu keeneen meesha aniga waxaan idinka rajaynayaa dr cabdi ahaan inaad gacan naga siisaan tallaalka soo socdo aadna ogaatiin cudurkan inuu yahay cudur khatar ah